بسم الله الرحمن الرحيم. daawadayaal halkani waa TV-ga California TV. waxaan maanta isku imaanay xalqad kale iyo arrimo ku saabsan bulshada Soomaaliyeed. maanta waxaan focus ka saareynaa shirkadda Poly GCL ee ka qodi jirtay gobolka Somali State oo shaqo joojin lagu sameeyey. warbixinta arrimaha ku saabsan waxaa inooga warrami doona si faahfaahsan Dr. Dachie oo garabkayga fadhiyo. laakiinse intaa wixii ka horeeya waxaad ku soo dhawaataan warbixin kooban oo ku saabsan taariikhda shidaalka gobolka Somali State. hadda waxaad ku soo dhawaataan warbixintii. kaydka shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida. kaydka shidaalka Somali State waa dhul ku fadhiyo baaxadiisa 350,000 oo kilomitir isku wareeg, taasoo ka buuxdo saliidda caydhinka iyo gaaska dabiiciga ahba. baadhitaankii ugu horeeyey ee shidaalka Somali State ee loo yaqaano Ogaden Basin waxaa bilowday shirkaddii caanka ahayd ee loo yaqaanay Standard Oil ee laga lahaa dalkaasi Mareykanka sanadka markuu ahaa 1920-kii. intaasi wixii ka dambeeyey waxaa haddaba baadhis ku sameeyey gobolka Somali State shirkado badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay shirkaddii loo yaqaanay Tenneco ee dalka Mareykanka, waxayna ka heshay gaaska dabiiciga ah oo lagu qiyaasay 2.4 bilyan oo cubic feet sanadka markuu ahaa 1974-tii. shirkadda la yidhaahdo Gas Oil Ethiopia oo ay leedahay dowladda Ethiopia oo kaashanayso shirkadda fadhigeedu yahay gobolka Texas ee cariga Mareykanka ayaa bilowday inay ka shaqeeyaan labada ceel ee kala ah Eelaleh iyo Jeexdin, iyagoo iskaashigaasi ku dhawaaqay sanadka markuu ahaa 1999-kii. dhulka shidaalka lagu tuhmahayo waxaa loo qeybiyey 21 xidhmo. shirkado badan oo kala gedisan ayaa la siiyey wakhtiyaabo kala duwan xuquuqda baadhista iyo soo saarista shidaalka, ha ahaato saliidda caydhinka ama ha ahaado gaaska dabiiciga. shirkadahaasi waxaa ka mid ah Bexco Exploration oo laga leeyahay dalka Netherlands, Petronas oo laga leeyahay dalka Malaysia, Lundin East Africa oo laga leeyahay dalka Sweden, Southwest Energy Limited oo laga leeyahay Hong Kong, iyo Afar Explorer oo laga leeyahay dalkaasi Mareykanka. waxaa xusid mudan in dowlad deegaanka Soomaalida ay soo martay colaado waaweyn 100 sano ee lasoo dhaafay haba u sii darnaado dagaalkii weynaa ee 77-ka. waxaa kale oo xusid mudan in marka ay taariikhdu ahayd 24-ka bisha Abriil 2007 in jabhada xoreynta Ogadeniya ay cagta marisay ceelka shidaalka ee Cowanle, kaasoo ku dishay shaqaale badan oo Shiinees ah oo weliba dhulka la sintay shirkaddii Shiineyska ahayd ee lagu magacaabi jiray Zhongyuan Petroleum Exploration Bureau, taasoo hoos imaanaysay shirkadda laga leeyahay Malaysia ee Petronas. waad mahadsantihiin warbixinta aad dhegaysateen. hadda waxaan kusoo dhawaynayaa Dachie. waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo dhowr su'aalood arrimaha ku saabsan shaqa joojinta lagu sameeyey Poly GCL. laakiin intaan u gudbin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horta sideedaba waxaa la sheegaa un gobolkan iyo shidaalka ku jiro waana la ogyahay wixii laga soo maray. waxaan rabaa inaad mapping inoogu samayso oo aad ina fahamsiiso bal shidaalka gobolkan ku jiro iyo qiyaastu dhan yahay iyo inta blok u yahay. arrimahaas kusoo dhawo Dachie. waa mahadsan tahay
دكتور رفاد عرو مركو بعد هرتو برنامج كان شدالك قبلك سومالي استيت أما سومالي قلبيت وبرنامج رنتي حساسية وحنديه كراب وبرنامج كسببت وقه إن قبلك دان سومالي قلبيت ووقت حاضر كان إتوربيا كمي ده حاضر صح سببتو أماشن وميل ريتش قوه أما وحاوي أي كوتشرتو حد آلي آلو فربضان انت يلا هاد اللي حاجيتشي يلا ولي بارتانا وصعدان صح وشلال فربضانا قودهان قبلك مركا آت فيريس أما الساحادة وكفر ديو ورطو شلال وكو يلا باتن بلوك محاتري كو يلا باتن بلوك كو يلا باتن بلوك أيا قبلك شلال معناها قيب لغا هلأ يقيب لغوتو هميو صح oo in baaritaanadiisii iyo soo saarisiisii la bilaabo koow ay u baahan tahay waa koow ee koowaatanka blog marka la fiiriyo masaxada ay ku fadhiyaan gobolka Soomaali Galbeed wax yar baa soo hanaya wallahi marka waxaan dhigi karnaa koow majority wadankuba sidaa ku fadhiya dadkoodu waxay u yaqaanaan meelo kooban oo elale iyo jeexdin iyo meelo kale oo iyaguna hadda cusub intaas yaqaanaan sax laakiin marka aad fiiriso blogyada wadanka shidaalka laga helay ama lagu tuhmayo ama shirkado hore ay sheegeen ama kuwa hadda ay ku hawlan yihiin waxaan dhigi karnaa masaxada dhulka Soomaali Galbeed ama Somali State uu ku fadhiyo wax yar baa ka soo haray okay technician waxaan ka codsanayaa mapka inuu inoo soo saaro shaashada ay ku socdo okay marka aynu marka fiirino aynu fiirino masaxada marka aynu dhahno 22 blog ayaa shidaalka loo yaqaan ogeden benzin loo yaqaan oo ku fadhiya shirkadda maanta dowladu tahay oo Itoobiya urweyn ba ka soo baxay waa run shirkadii ugu weynayd ama shidaalka shidaal qodista gobolka qaybta ugu weyn sheerka ugu weyn iyadu lahayd ha ayaa maanta shaqadii laga joojiyay koow wasiirka macdanta iyo shidaalka takale umma haaliraado maanta wuxuu soo saaray harba xal maleen oromo inuu oo oromo oromo miyey magaciisa qof muslim uu eegay kulli takale umma backgroundkiisa laakiin ma hubo sax takale umma baa la lahaa wasiirkaas maanta wuxuu ku dhawaaqay oo twitterkiisa uu soo dhigay war nuxurkiisa uu ahaa inay guud ahaanba shaqadii ka joojiyeen oo full termination ay ku sameeyeen shirkadda Boli GCL oo China ay lahayd waana shirkadda runtii shaqada ugu badan shidaalka gobolka marka laga hadlayo waxa la jiray 22 block ayaa meesha ku jirto ma shirkaddan Boli GCL ee Shiinaha laga leeyahay kaliyeed baa horta 22 ka block ba iska leh oo exploration keda iyo qodisteeda loogu talagalay mise shirkada kale jira maya kow iyo labaatan blog ama dhul baaxadda inta la eg iyo hantida inta la eg ku jirta hal shirkad lama siin karaba kow maskixiyan ama dowladdu qaabkay u shaqeyso khayraadka intaadan hal shirkad laguma aamini karo kow iyaguna waxaa laga yaabaa inaysan balahayn capacity-gii ay waxaas oo dhan hal mar ku soo wada ay ku wada qaadi lahayeen shirkadan marka shirkado badan oo kale oo heliya jira haye oo gobolka iyagana ay ka hawlgala bal horta ii kala faahfaahi blogyaha iyo shirkadaha iyo wax meesha ku jira wax alaali iyo waxaan ka ognahay ma jirto waad ogtahay dadkeena okay aan sawir buuxa markaasi haye 22 blog ayuu gobolka ka kooban yahay koow 22 ka blog todoba blog oo kamid ah waa open oo wax taabtay ba malaha taabtay malaha hataa weligeed shirkad contract laguma siinin waa todoba waa open way open way any macnaha company ba maanta lala geli karaa heshiis cusub inay baaritaan ku sameeyaan sax oo ay waxa weeye ay baaritaan kadibna meelihii laga helo ay ka soo saaraan shidaalka Soomaalida waxaan u maleeyay waxay dhigi jirtay xidmooyin exactly blogger waa xidmooyin erayga saxda af Soomaali uu kaasoo noqonayaa sax todoba xidmo lama taaban lama baarin waa furan yihiin kambin walba u furan yihiin anytime bi ya macnaheeda hadalkooda la bilaabi karaa cidii qualification-keeda macnaheeda buuxisa cool
سيديد حرمو أيو كمبليون بولي جي سي إل إيشينو سيديد جانتكو هي وشيرك أبوين سيديد حرمو وحا جانتكو هي سي كمبليون بولي جي سي إل بولي جي سي إل كو سيديد حرمو نمانتو فاكشنال ماهين كو طبعا هي وأصور نقن دونا وحاك هلو تشيرا كمبلي اللي يلا The New Age هي ويسوون هالبلوك جعانتكو هيا هي حقيقو كل قادين اوكي هذا هذا تصالحانو كالي وحان رحي انها تصالحانو كالي بلوك يدا جعانتكو هيسي بولي جي سي ال وافر قبل كو قبل كافدير انكسو بلونو هي لما بلوك بكايساتا كو لما بلوك واحبي3 and B4 dadku way khaldaan markasta eelka magaciisa way khaldaan maxay dhahan waxay khaldaan ilaalo ilaalo nimankii tigreega ahaa ee tigay ba kulli ula baxay iyo wali ka horba eelka jeexdin oo shilaaban waxay u yaqaaneen kalb kalb u yaqaaneen Soomaalidu kalb bay dhahan markay qanaadaan magac u yaqaanaan anyway laakiin arash magacidooda waa runta in corruption aan ku sameyno waa elale elale oo ah gobolka shabeelle iyo jeexdin oo gobolka qoraxay gobolka qoraxay magaalada shilaabo sax laba blog markaa waxay ka haystaan gobolka shabeelle cool laba blogna waxay ka haystaan gobolka qoraxay oo ah jeexdin sax ama kaalub loo yaqaan laba blogna waxay ka haystaan gobolka jaraar cool oo blog 17 iyo blog 20 ha xidmada saddex iyo xidmada afar sidoo kale laba blog oo iyagana ku yaala gobolka shabeelle oo ah xidmada 13aad iyo xidmada 14aad laba blog oo gobolka qoraxay oo xidmada 15aad iyo xidmada 16aad iyo laba blog oo ku yaala gobolka jaran oo ah xidmada 17aad iyo xidmada 20aad cool inta waxa gacanta ku hayay kambaniga jeeniska hadda ee maanta shaqada laga joojiyay ha ayaa gacanta ku hayay waana shaqo ugu badan oo marka 22 xidmo ama 22 blog 8 kamid waa kambaniga kaliya gacanta ku hayay sax kambaniga kale jira oo ay kamid yihiin The New Age oo kale hal blog buu ka haystaa gobolka Afdheer Helo Quraan meel la yiraahdo harta Helo Quraan waxaan u maleynayaa nimankaas nimankaas waxaan u maleynayaa way fiicnaan doonaan nimanka xagga joogo new age new age ka haa sabto ah saddex gaas saddex ciil ayaa yaa la hubiyay in maaragtay gaas iyo oil ay ku jiraan sax oo gobolka Afdheer haa boqolkiiba boqolna iyaga iska haa kan iyaga ku jira contract exactly boqolkiiba boqol iyaga la wareeyay haa kulli meen hawshiisa bilaabin laakiin waa barnaamij xidhan barnaamijkaas sax blog gas no waxa weey iyaga gacanta ku haya cool ee new age balliirada waxa jira company kale isaguna dealer next leaderado haye wuxuu haystaa saddex blog buu ka haystaa saddex blog isaguna haystaa company gas dealer next leaderado blog B18 iyo B19 iyo B21 haddaan sawirkaasi meesha ay ku yaalaan waxa weeye waatan hadda kula hada dadku waxay u niqaanaan shabeelle iyo jaran iyo qoraxay kaliya sax laakiin doolana sidaal baa ku jira cool gobolka doolo ay dadku ma ogaan mudansan yahay yar baa laga yaa information ka yana hayaan ha saddexdan blog hadda aan ku sheegayba gobolka doolo ku yaalaan
وحدود دار قبل هذا دحين الصومالية قبل كله ليه قل جدود إلى لقي السجاري هم لين وامشى إبريها إنك صعدت على شقاقة شقاقة بيلات يعني اللي يحبك تجي الصومالية ده دحين ذا صح ذات كان وراله حدود معنا هذا نحكي للدقة ماشى مرك أي ذا صدح بلوك بكويا له صدح بلوك كم بني ديلو نكس لي هذا قعدت كويه يوم شقاقة ما بلعبين لكن أيقونا ديل كذا أي كشران dhigistaal waxaan idin soo gudbin doonaa shirkadaha gaaska ka qodayo gobolka Somali State iyo insha Allah taala taariikhdooda iyo meelaha laga kala leeyahay haye ku socod waxa jira iyadana sidoo kale company la yiraahdo SWE okay company gaana wuxuu isla gacanta ku hayaa laba blog ku waxa weey B9A iyo B9 iyo sidoo kale B13 block 13 sax labadaasna kambanigaas gacanta ku haya iyaguna waa gobolka Jaran iyo Faafan iyo ay iska soo galaan bii ku aadantay waa area coballe lefteed kama fogaan halkaana iyadana laba block ba iyadana ku yaala sax waxa ku soo haray waxa jira marka iyagana kambaniga ugu weyn oo ahaade kan aynu ka sheekeynay oo Boli GCL ah oo 8 block laha sax inta marka aad ka jarto la haysto waxa soo haray 7 blog oo open ah iyagu cidina oo cidina ayna gacanta ku hayeen ha any company macnaheeda maanta lagu la galay heshiis marka 22 blog saasi inuu idiin saasi inuu idiin marka waxa ku idiin dejiye maxay tahay sababta xilligan keentay shirkada Poly GCL ee laga leeyahay Shiinaha in xilliga laga joojiyo maxaa keenay sababtaas sababta keentay waxa weeye sida wasiirku uu sheegay dabcan wasaaraduna ay warbixin hore ay ku soo gudbisay inta dadka macnaheedu mutaabaceeyay oo la socday barnaamijkan wadagtahay marka company la siiyo contract dii waxa jira shuruudo iyo due date wax la yiraahdo waqti lagu balamo in shaqada la qabto in lagu qabto iyo qaab in loo qabto lagu heshiiyay sax companygan Boli GCL dabcan warbixinadeena kaliya ku soo gudbin doonaa taariikhda gobolkan shidaalkiisu ilaa back to 1959 kibay kasoo bilaabanaysa sax xilliga jarmalku u yimid marbaynu si fiican sharaxaadu ka bixinaynaa oo inta hadda barnaamijka horena aynu ku jiray introduction ka ku jiray Boli GCL marka heshiiska lala galay 8 xidmo waxay ahayd waxay isu raaciyeen 4 iyo 2 iyo 2 ay isu raaciyeen cool inay marka ugu horeysay 4 afar xidmo inay horta ka shaqeeyaan sax kadibna laba xidmo oo kale ay ku xijiyaan kadibna labada kale oo hadhay inay dhameystiraan sax lacagta la istimeed gareeyay mashruuca fulinta 8 xidmo inay ku baxayso iyo hirgelintiisa waxay ahayd 4.2 billion dollar iyo exploration ka iyo sahamintiisa iyo qodista qarxinta ceelashii iyo dhuunta oo iyadana in la dhigo pipeline ka in la sameeyo ilaa iyo from waxa weeye ceelasha jeexdin iyo ilaa laga soo qaado ilaa Djibouti ilaa Djibouti wuxuu ayaa qorshuhu ahaa sax marka barnaamijkan lacagta marka ku baxayso waxay ahayd 4.2 billion dollar heshiiska marka waxaa qayb ka ahayd 300% kambanigu inuu bixiyo inuu sii bixiyo haa uu soo qadimo 700% deyn loogu dhiso macnaha wadanka Ethiopia deyn ahaan barnaamij loogu fuliyo waadhu markuu shidaalku soo baxo kambanigu ilaa wadankii ma haya dhaqaale intaan hadda marka maadaama oo waxani ay tahay macdan qeyriin oo la ogyahay oo lacag meesha ku jirta la ogyahay ay tahay kambanigu markuu soo saaro ayuu hadhu lacagtiisa siyaasiyan uu ku qaadanayaa isu ceshanaya sax ilaa marka ugu dambeysa 100% wadanku uu la wareego shidaalkiisa isagu marka uu faa'iidada yeesho laakiin inta deynta laga soo celinayo faa'iidada waa la isticmaalayaa sax marka 700% in deynta lagu dhiso sodonna iyagu ay bixiyaan oo ay horumaris ay shaqada at least ku sii bilaabaan sax wax waliba marka wuxuu lahaa waqti la sadgareeyay ayuu lahaa waxaa marka dhacday marka kambanigan 3 arrimood ayaa marka
وكفاي جري إنه كجوريس تو سدح قلب تسديد بودك اللوجي اللي كبنيه سح قلب كوكوزا سدح لا قلب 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 كوكوزا دم كوكور مرة وحاول يشير كي بقول يسوطن كأح وزير كان هاد الجوجيت كنا أمة وحو قلب الله ما يسوطن كبش جون بش اللي حالي نصاب يعني سنة كان ونت ونت ون إنه يبلغ الحين توب يلعك تقصو شباب سح أنت كوه الرئيسة وقدام بين صدق كبيشة وكوجور الرئيسة قارك لعك بوي هوي وين هو كسر شو بوي وهقولي فقرة وهقولين هاي ويعني فقرة هين الرواك رو الله سيابتا يا كوسو صح مجبي هاي كوسو حاوي صدق برسنتاج كمان خلا فيري تضرب بقول يا أفرتهم يدور مليون دولار العجاج قدام بين نقوم حين لكن العجاج خير ولا أودي كريم وحتى أيجنا وحاجر الشروط هاي كوجور الرئيسة يكون فشل من قارك الله بعد ده نقوله وحنا نقول يا qarxinta labada eel ama labada blog ee oballe oo iyo way haysteen oo ah blog 17 iyo blog 20 marka jeexdeen iyo elale way qarxiyeen oo noo soo socon waxa ay seen yihiin waan active somaha marka xaaliga sida ay kuwan ay u shaqeynayaan oballan oo shaqeysiin sideed eel ay haysteen afar waa functional way shaqeynayaan waa labada elale iyo labada jeexdeen sax labada kale ku xigtay oo fiiska labadaha waa block 17 iyo 20 oo walba gobolka jarar ah inay ka shaqeeyaan labada eel lacag dib u soo 10 milyan ah inay dhigaan oo hawlfulinta ugu horeysa ah kadibna eelki marka inuu shaqada bilaabo inuu shaqooshi garan qalbiga keensadaan hadii lagu daldalayo booyado xataa exactly si uu aan ogaan marka arintii ila hadda eelasha qalbiga meena keensan heshiis kuna wuxuu ahaaba heshiis garla gal wuxuu ahaa October 2021 oo sanadkii hore ceelashaas inay shaqeynayaan dhig xilligaas u ahaa wasiirku dabcan asxaan badan buu u sameeyey extension buu siiyey wuxuu yidhi ceelashan ilaa iyo 2022 oo hadda aynu ku jirno bisha May ka shaqeysiiye iyadana wuxuu guuldaraysteen17 iyo block 20 iyo 20 ay ku fashilmeen okay qodobka saddexaad ay ku fashilmeen ee lagu raadinayo waxa uu waxa jirta lacag la yiraahdo contribution iyaga laga qaadayo haye oo ay ahayd inay bixiyaan 500 oo kun sanadkii annual contribution haye 500 oo kun marka waxa loogu talagalay rural areaaga ceelasha ku hareereysan dadka ku sugan maadaama oo sunta eelkan iyo waxan ay wax ka soo gaarayaan dadka masakiinta in dadka marka development loogu sameeyo xarumo caafimaad loogu dhiso iskuulo ay carruurtoodu wax ku bartaan ee goobo caafimaad loogu sameeyo sax 500 oo kun sanadkii ahna waa 500 oo waxa weey kun oo waxan mali half a million iyadana inay bixiyaan lacagtaasuna ilaa 2017kii ilaa hadda ma aysan bixin way isku gargaaray wasiirku wuxuu soo dalacday 1.7 million ayuu soo dalacay duu dayd buu qabtay wuxuu yidhi waxaad ku bixisaan buu yidhi 24 May bishii shanaad hadda aynu soo dhaafnay 2022 ayaa ugu dambeysa iyada lacagtaan la siiya miya haddii 1.7 million hal milyan iyo 700 kun oo dollar haddii dadkii gobolada deganaa haddii macnaha la siin lahaa maanta waxa weyaan isbedel weyn bay ku sameyn lahaweliba ogow halkan milyan iyo 500 meel ku qorta lacagta hal milyan iyo 700 kun ee shacabka sanadka loogu talagalay 500 kun loogu talagalay waa inta hadda ceelasha shaqeynaya laakiin block kasta marka la qarxiyo ee uu functional noqdo areadiisa dadka degan 500 kun sanad walba in inta u dhow hareeriisa oo aan sheerka shidaalka iyo waxaas ku jirin iyo waxa ay dowladooda ka heliyaan iyo maamulka iyo stateka iyo federaalka waxay ka heliyaan kuma jiro lacagtan waa lacag la rabo in markaaba lagula tacaalo oo xarumo caafimaad ayay ku jirayaan xoolihii baa ku dhimanaya
هودي وحلابي back to the market program صدح حلاب قضب أي صدح حليبة كقول درستين كو وزيركم مركب قام بوجاري نوتيس كأوسي وحي أحيد سنة كلا صور دافي بنوشيشن كقول بالوضعين إيش اللباد بأحيد مركب أوسي صدح حلاب قضب إني صور دمستر إني صور دمستر هدي مركب أي كسر دمستر وياه حليه ده اللي سيو الله تاني آخر كيمي يصدم كجون 2022 ها أي كسر دمستر وياه إنا مركب without further notice In the name of the Lord, تكريجا إيه واحد إيه معناها كيانين بقى وحوي وما فشل صعدة ده أنت أمد أنا كمشا قيال ماشي وحقوت على الجلال يعني وحقود عن مركا أنا أيضا نرد أسلوين يا أما تكريج يجو برنامج كان طاعت كمان أنا هين وحقوت شدود وين وحق هاي تكريجو أنا لعكت عرادة معناها كم بنجا شركة القدي سشدال كا لعجها برسنتيج يجا لعجها أي كيان أيام برنامج كمرك الله بلاوي إنا يلا عجها بعان بربي ويمدوا ذيوق الناس أنت شذا على قط قط اللي جفه اللي جفه إذا ما بقى حين ما حين ها بكون سوي أجايين لعجها لوب هي ما يسنا هين صح أوكي محي مرك أيوة متشدد وين محي هين هو هذا قرار دار إنا بابا إنا بابا دين ترى ضلك أوقات تجاه ممكن بيني إنه اللي دين بقليه دين بقليه مرك سوني برسنت هيك مرك اللي هذا الكيم الأولي دولا هي كذا مبين رها إنه كذا باش لكن يجوا الحوار غيرين كه سبب طبعا مو السمايره تنما كان سي بولك وحيك كده كان ببلك شغل كلية ما ونوك مع البالي وحاول إنه إنه نوين جسيدة جسيدة وقاعدين ما بقى مصطفى وايد ويتواتي كيف الفريين مركا وحان إن شاء الله تعالى ومدى كل الدردار بيننا وحالها information is power قفك هدو معلومات حيو وحيست أود ومدى قبل كاستك محانو بلان قادينا إنا البروغرام كان أغسو قد بينا تحانكو سابسان شدامكا إيا معدن تا قبل كا سومالي استيت إن شاء الله تعالى تاريخي أصواب اللوغي تاريخي أصواب اللوغي إيو حدا مرحلة أصواب اللوغي مراحش إيو حدا ويحي إنفوميشن إن كيها اللازا وقتا مركز طوال قرقريا مدى حدا قبل كا سومالي دانا وحلقية با إن information كسيد السحدة وهيلن أيق حتى مركب عن كل الدردار منا إن حتى نسوق بيا وحي أي ماركتها إنترنت كيسوق لكان سيانو مدوسوق